السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. habeen wanaagsan walaalaha dhammaantiin waa idin salaamay. Waxaa maalmahan aadka u batay oo socda runtii arrinta murugada leh ee Gaza lagu haayo, kuwaasoo Ilaahay aan uga baryayno inuu walaalahan guuleeyo mujaahidiinta meeshaasi ka dagaalamaya ee Yuhuudda la dagaalamaya, sidoo kalena uu Ilaahay u boogadhayo dhaawacooga, shuhadadoodana Ilaahay aqbalo, ubadka iyo carruurta iyo maxastaana inuu Ilaahay ammaansadaan u rajaynana. duco kadib waxaa jirta waxyaabaha ugu badan ee xilligan lagu tasallix qofku uu ku hubaysnaado ay tahay si uu u difaacsado ama uu qadiyadan uu meel fiican uu uga istaagi karo, waayo dhib bay leedahay in haddii lagu wada doodo oo dhulkan lagu qanciyo lagaga gaar helo lagu idhaahdo Yuhuud ba aslan ba iska leh. marka waxyaabaha ugu muhiimsan xiliyadan oo kale iyadana muhiima maadaama aynu joogno casri social mediahii uu meel walba xukumayo, kaasoo ka mas-uula in ay xog isweydaarsi uu meel walba aado, taasoo marar badan qaar Soomaaliya arkaysa inay ku dhalisay inay idhaahdaan arrintani waa arrin ka dhexaysa Yuhuud iyo Carabe, maxaa ina kala dhex dhigay. marka si aanad waxyaabahaasina runtii waxyaaba jahliga ka dhalanaya, jahliga si aad taasi iskaga ilaaliso oo aad cilmigii ku hubaysnaato xiliyadan oo kale waxaan kugula talin lahaa barnaamij aad iyo aad u muhiima. طبعا ودكتور راغب السرجاني شيخ آدي آد وفيعان مؤرخ وتاريخيهنا بوغاق بدن قري هرنا أن uga hadlayo فيديو uga sameeyay buugaag Falastiin ka hadii wax uu leeyahay, laakiin kuwa uma iimayna ku sheego. waxaana mid barnaamij uu leeyahay oo waxa jirta muhiim oo runtii 2015 aan arkay aad iyo aadna yani ii anfacay. waa barnaamij la yiraahdo Khadu Zaman. barnaamijkan Khadu Zaman wuxuu ka kooban yahay dhammaan waxyaabaha taariikhda Falastiin la xidhiidha oo soo kooban. waa dhowr xalqadood barnaamijku, waxoogaa laakiin xalqadiiba waa 26 daqiiqo ilaa 25 daqiiqo waqti aad u samri karayso. marka ilaa dhowr 20 xalqadoodna weeyi runtiina macluumaad badan ay ku jirto, iyada oo Falastiin ya asal ahaan iyo dad ahaanba xilligaas yaa degay yaa yani intii nebiyadii soo maray iyo doorka ay ku kala lahaayeen Masjid al-Aqsa, waxaasoo dhan waad ka helaysaa. taariikhda Yahuudda ee la xidhiidha dhulka Falastiin waad ka ogaani karaysaa, iyo ugu dambeyn Falastiin iyadoo lasoo maray dabcan 7th century-gii qarnigii 7aad iyo sidii muslimiintu ay ku hantiyeen masjidkan ilaa iyo ugu dambeyn sidii aynu ku weynay dhulka Falastiin intiisa badan. marka waa barnaamij aad iyo aad u fiican. sheekhana Ilaahay ha ka abaalmariyo dadaalkaaga ummadda uga tegay ee dhaxalka waara ah. inagana waxaan rajaynayaa insha Allah inaad ku intifaacsan doontaan oo faa'iido badan aad ka heli doontaan. ugana duceeyo walaalaheen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.